بسم الله الرحمن الرحيم. دعوة دي روحنا نرسو عطان وا ايرو تي في وا برنامج كيني حيسا الله تاشك الى دا وا آلا با انكا يهضلنا سياسة دا جيس كافريكا مانتو وا عانو كسو قادلنا يتوبيا برنامج كين مانتا كهالي لو مقعيسي هاي سياسة دا سوحان وا حايلو جوغة اينا فسلا برونو وا آلا با كهالو سياسة دا جيس كافريكا قارهان آد خبردو له muddo dheerna ka hadlay aad ugu dhow daleelo siyaasada Ethiopia ee soo dhawow ee Faisal Abdulle wa maxay ka dhex galay wa maxay maxaad ka wadaa macnaha siyaasada soo han ee Ethiopia dadu bismillaahir rahmaanir rahiim waan dhawahay aadna waxaan u salaamayaa bulshada qiimaha leh ee ku xiran Iro TV hadaan u galo su'aashaada siyaasadaha soo han ulajeedada aan ka leeyahay siyaasadaha soo han waxa weeyaan ereyga soo han marka la isticmaalayo waa wax isku xiran oo isku soo han oo isku daban xariga intiisa soo han iyo inta muuqata ayaa yar intiisa soo hanna waa inta badan maldahan ama qarsoon soohdintaas marka ama soo han in la sooxo siyaasadda waxaan u isticmaalayaa siyaasado badan oo isbarkan oo laga soo bilaabo xilligii ay Tigreega Abasiiniya maamulayeen kadib xilligii ay qoomiyadda Ahmara maamulaysay ilaa iyo maalinka maanta oo ay qoomiyadda Oromo soo gashay siyaasadda ama darka siyaasadda dalka Ethiopia ayaan ula jeedaa siyaasadaha soo xan marka waa siyaasado la isku dagayo oo kala afriiqan oo kala ujeeddo leh oo kala mabaadi'a oo xambaarsan waxyaabo fara badan oo la isdiidayo oo midiyaha hoosta hoose yacni iyo ableyda la isu wada afaysanayo ujeeddada marka qodob magaca barnaamijka ee siyaasadaha soo xan waa nooca weeyaan aad ba u mahadsan tahay maxaad noogu sheegi kartaa xaaladaha cusub dhinaca siyaasadda ee Ethiopia maalmahan waxaanu maqlaynay media ka arkayna idaacadaha ka arkayna inay xuquuq dhimasho keenay iyo xaalada aad u cakran ay ka jiraan maxaad noogu sheegi kartaa siyaasadaasi iyo xaaladaha maxaa ka dambeeya macnaha mar kale waa run ahaantii waa su'aal mug weyn oo runtii inta aynu garanayno ama inta aynu waqtiga u hayno ayuu baynu soo koobi doonaa insha allah Ethiopia run ahaantii runtii marka la doonayo in laga hadlo waxay u baahan tahay waxyaabo meelo badan in laga joogsado qoomiyadaha waddanka Ethiopia degan ee siyaasadaha soo maray boqortooyooyinkii xoogga waddanka ku qabsaday ee isbedelada siyaasadeed ee qaab boqortooyo iyo kuwa military intaba isugu jiray waxay u baahantay meelo badan laga joogsado laakiin xaaladda hadda maanta taagan waxyaabaha unkay ama halka ay ka curatay waxa weeyaan isbedel aanan la filaynin oo run ahaantii waddanka Ethiopia siduu u dhan yahay gees ilaa gees ay la noqotay dhaygag iyo ashqaraar ayaa Ethiopia ka dhacay Ethiopia marka aan leeyahay waxa weeyaan dadka abasiiniyiinta la oran jiray dhulka ay maamulayeen ama ay deganayeen waa dhulka loo yaqaano buuraleyda sare 1888-kii wixii ka dambeeyey 48-kii afar sano kadib ayaa horta ugu horreysay abasiiniyiintu inay kasoo dhaadhacaan buuraleyda sare oo ay yimaadaan dhulka kooshiyiinta waa dhulka hoose ee Addis Ababa ilaa iyo xeebta Badda Cas ilaa iyo Kenya ah waxa marka dhacday isbeddelkaasi inkastoo uu iman doono iyo ciddii hoggaaminaysay jahwareerku markuu wuxuu salka ku hayaa utumo iyo xasarado huursanaa godobo la kala galay oo qoomiyadaha Tigreega iyo Ahmarada ay ka galeen dadka kooshiyiinta sida Canfar Soomaali iyo Oromo jahwareerka halkaas horta salka ku hayaa waa tabasho iyo caabasho iyo dhibaatooyin soo jiray oo mid bulsho iyo mid dhaqan iyo mid dhaqaale ahaa laba sano imika xilli laga joogo isbedelka weyn hadda Ethiopia ka dhacay laftiisa laba sanadkii haddana wadaartanid ka horreeyey Dr. Abiy uu ku soo booday darka siyaasadda waxaad abuurmay ama aloosmay falsafado ama aragtiyo cusub dalka Ethiopia qoomiyadihii Ethiopia isa siiyey iyagoo abasiiniin ah haddana dadkii dhulka lahaa inta u yimaadeen xoogga ku qabsadeen haddana ay Ethiopia oo la baxeen ayaa waxay liqi kari waayeen dadkii ay mansabka iyo maqaamka ka yureynayeen inay soo faristaan darka siyaasadda arrinta horta halka ugu muhiimsan ee bud dhegeeda ay tahay
xasaradu waa halka ahmara iyo tigre ayaa waxay diidan yihiin inay ogolaadaan hoggaan ay wadaan dad kooshiyiina. Marka waana taariikh aada u fog, horey aan uga soo sheekeynay. Yaa wareeg horta salkiisa halkaasuu ku hayaa. Waa garta waardiya, waa dadyooga aad ku sheegtay kooshiyiinka, bal noo yaraad faahfaahi waa kuwe. Kooshiyiinta waxaa la yidhaahdaa, waxaa jiro saddex nooc baa loo kala saaraa dadka reer koosh ama kooshiyiin ama kushaytiga la isku yidhaahdo. Waxaa jiro kooshiyiinta waqooyi ee buuraleyda sare degan oo maanta ay ka mid yihiin qoomiyadda liyaada agow oo kale. Waxaa ka mid oo kale qoomiyadda liyaada beca oo iyadana qaybna etoobiya degan, qaybna eritriya degan. Waxaa jiro kooshiyiinta hoose ama lowlaanka dhulka liyaada degan, kuwaana waxaa hormuud u ah oromo, soomaali iyo canfar. Waxaa jira dad liyaada sidama, waxaa jira dad liyaada dad fara badan oo iyagana sii hooseeya oo koonfur galbeed siixiga ayaa iyagana jira. Marka dadka kooshiyiintu waa sida aan hore u sheegnay, waa dadka kushaytiga la isku yiraahdo oo isir ahaan, luuqad ahaan, af ahaan iyo midab ahaanba la isku diirsooco oo la israaciyo. Ethiopia marka waxaa ku loolama waa kooshiyiin iyo saamiyiin, waa dadka semitiga ku nasab sheegta iyo dadka kooshiyiinta oo xamitiga ku nasab sheegta. Marka taariikhda fog ee kasoo bilaabatay ilaa 900 oo sano ama 9 qarni ka hor ayaa kooshiyiinta gacantooda waxaa laga maroojiyey awoodihii ay ku lahaayeen dhulkaasi ilaa maalinka maanta ah. Marka laga reebo Soomaalida, inta kale gacantooda waxaa ka maqnaa aykalka iyo hannaanka siyaasadeed ee dhulka buuraleyda iyo dhulka hoose lagu maamulay. Marka dadka kooshiyiintu waa dad nooca oo mid walba u baahan inaan gooni oga hadalno. Mar kale waa gartay waxaa jiray muddadaanan arkayna ilaa bilihii lasoo dhaafay adduunka ka dhacay banaanbaxyo aad oo uu keenay ninkii madoobaaye dhintay ee Maraykanka ku dhintay. Islamarkaana waxaa hadda waxay taalooyin fara badan oo la burburiyay adduunka meelo walba oo taariikha ku xiran. Haddaba maxay tahay gubashada ay taalooyinka gubashada taalada boqorkii mililiq ee Itoobiya la gubayo maxay ku salaysan tahay? Runtii gubashada ama sida loo gubay taalooyinka astaanta u ahaa ninkii liyaada boqor minilig oo ahmaarada ay u yaqaanaan iyo tuqursow oo ah oo ka dhigan ninka madow minilig, waxa weeyaan taariikh dheer ayuu Itoobiya ku leeyahay ama Abasiiniya. Sababta loo gubayo, horey waxaan u sheegay inuu jiro jahwareerka inuu salka ku hayo utumo iyo xasarado hore oo nimanka Abasiiniyiinta ay horey u xugteen ama ay u weeleysteen iyagoo ku foogan dadka kooshiyiinta. Mililik taariikh dheer buu leeyahay, in yar baan kasoo qaadan doonaa. Waa ninka burdhigay Itoobiyada cusub ee maanta. Mililik waa ninka sameeyey gumaysiga ugu awoodda badan ama ugu xoogga badnaa ee geeska Afrika. Waa ninkii burdhigaha u ahaa. Mililik waa ninkii saamisugaha ka ahaa shirkii 1884-kii ee Berlin lagu qabtay. Waa ninka saamisugaha ka ahaa in isna loo qabto dhulkaasi maanta ay ola baxeen Itoobiya iyo Abasiiniya. Mililik wuxuu ahaa ninkii reer galbeedka ka dhaadhiciyey dadka geeska Afrika ku nool inay yihiin dad la xafiday oo saamiyiin ah, oo King Nabi Suleyman, boqor Nabi Suleyman, Nabi Suleyman ama Calayhi Salaam ama King Solomon ayaga u yaqaanaan, dad ka soo jeeda oo diimaha samaawiga haystay, intii Nabi Muuse, intii Nabi Ciise haystay, iyo dadyow ku haysta muslimiin ah, marna wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad muslimiin ah oo ay ku dhex jiraan jasiirad muslim ah oo doonis inay liqdo, marna wuxuu ku sheegayay inay yihiin dad cawaan ah oo iyaga aana la karaamo ama hadaf ahayn. Mililik marka waa ninka noocaa ah ee reer galbeedka u gacan haadiyey ee ka dhaadhiciyey Afrika iyo qaninimadeeda iyo waxa ay tahay, ee ka dhaadhiciyey geeska Afrika inay baabulmandowka badda cas iyo khayraadka halkaa la marinayo iyo sida looga faa'iideysanayo macdanta dhulkaa ku jirta iyo saliidda, wuxuu qayb ka ahaa in la gumeeyo ama la gumaysto qurumaha Afrika. Mililik marka taariikhdiisu way dheer tahay. Waxaan soo qaadanayaa marka waxyaabo kookooban iyo beerlaxawsigii iyo dhambaaladii uu caalamka u diri jiray markii uu doonayay in loo qabto meesha isagoo. Horta Mililik taariikhdiisu iyadoo fog, in yar baa kasoo qaadi. Wuxuu dhashay taariikhdu markay 17 Agoost 1884
wuxuu ku dhashay meel la yiraahdo Angololatera. Angololatera tera waa xaafad. Angololatera maanta waa degmo, laakiin markaa iyada xaafad bay ahayd ka tirsan gobolka liyaada waqooyiga Shawa. Gobolka Shawa ee Addis Ababa ee xundhuurta u tahay waxaa loo kala saaraa waqooyiga Shawa ee gobolka Amhaarada, waqooyiga Shawa ee gobolka Oromo, iyo Shawada Bari iyo Shawada Bartamaha loo kala saaraa. Angololateradaas uu ku dhashay, wuxuuna in muddo ah uu ku tahamayay isagoo kala soo dhaxlay boqortooyo uu aabihii iyo awoogii ugu nasib sheeganaya soo dhaxlay. Marka dhalashadiisu waa sidaa, wuxuu hayay xilka intaas hadda aan soo sheegay 1889 ilaa 1913. Ninka liyaado Meleleq waa nin taariikh badan laga qoray, Soomaalidu taariikh badan ka qortay, Soomaaliduna aada isu yaqaaneen. Waa ninka sohdimaha cusub ee cadowtinimada, sohdimaha iyo maxaa la yidhaahdaa dagaalada bulshada Soomaaliyeed ku dhammaadeen. Waa ninka jangooyey Meleleq. Waa ninka soo raray caasimadii hore ee Ethiopia ka soo raray Aksum ee keenay Addis Ababa. Addis Ababa oo magaceedu hore ahaa Walaalaha, oo qoomiyadda Oromo markay qabsatay oo la bixiyeen Finifini, ninka magaca ka bedelay ee Addis Ababa u bixiyey weeyaan. Waxaa lagu tilmaamaa markaa sahmiyaha ama helaha Ethiopiyada cusub ee maanta ay Ethiopiyaanku ku faanaan. Intaa markaan ka yimaado taariikhdiisa waan sii wadi doonaa oo aada u tiro badan mar gooni aan ka hadlaynaa. Waa gartay boqorkaad sheegtay, boqor Meleleq iyo Soomaalida ilaa muddo maxaa ka dhexeeyey? Ma cilaaqaad gooni ma ka dhexeeyey? Ma dagaalaa ka dhexeeyey? Maxaa ka dhexeeyey run ahaantii? Meleleq, inta aanan u gelin waxa Soomaalida iyo Meleleq wax cilaaqaad ah ama heshiis ah kama dhexeyn. Meleleq wuxuu u arkayey Ethiopia da maanta jirta ee uu asaga aas-aaskeeda lahaa cidda keliya ee looga baqayo, wuxuu arkay inay tahay Soomaalidu yihiin. Wuxuu haystay awaamiir iyo qoraallo ay ka tageen boqoradii hore Ethiopia. Wuxuu akhristay duulaanadii Soomaalidu ee Ethiopia ku qabsadeen 1996, 4 mooyaane inta kale ay gacanta ku hayeen. Wuxuu akhristay duulaanadii duulaan badan ee Imaam Axmed Gurey iyo Amiir Nuur iyo Amiir Cali iyo Amiir Maxamed iyo Suldaan Baday iyo raggaasi wixii ay qabteen buu xusuusnaa. Wuxuu ogaa Soomaalidu inay yihiin dadka ugu ballaaran ee geeska Afrika degan, dhulka ugu qanisan na leh. Laakiin wuxuu abuuray istaraatiijiyad Soomaaliga looga dhigo in mid la dilo oo la meeshii lagu arka lagu toogto, dhulkiisana la qanimaysto. Aragti noocaas uu sameeyey. Waxaa jirta marka Meleleq waxaa kale uu lahaa oo uu dabada ka riixayay hindisihii lagu qabsaday magaalada Harar, oo abanduulo uu ka ahaa ninkii la oranjeeyay Rasmukonon oo lagu sheegay inuu dhalay Xayle Salaase boqorka Xayasaasood maqashay, ninka loo saaray aabihii weeya laakiin ma dhalin. Taariikhdaas mar kale aan ka hadli doonaa. Marka Meleleq waa ninka inta Addis Ababa Soomaali iyo Oromo ka riixday qabsaday, dabadeedna Bartamaha qabsaday, meesha liyaado Asabta Fara iyo Meeyse iyo Awaase iyo Hirnaynta qabsaday, haddana ku taamiyey inuu Harar qabsado. Qabsashadii Meleleq inuu Harar qabsadana horena waan uga hadalnay waa soohdimaha cusub ee sababtay dhibaatada iyo diihaalka iyo cayreynta iyo saboolnimada maanta Soomaalida haysata. Waa halkii ay ka bilaabatay. Marka isaga iyo Soomaalida waxaa ka dhexeeyey dagaal, isagoo dagaalkii Soomaaliya kula jiro 1900 iyo markay taariikhda ahayd iyo 13-kii ayuu wafaaday, isagoo sariiryaal ah oo muddo dheer sariirta yaalay, ayuu weli wuxuu dhigayey in dadka Soomaaliyeed ay yihiin cadowga keliya ee aysan Itoobiyada cusub ka saldhigi karaynin. Marka isaga iyo Soomaalida taas, laakiin waxyaabo badan oo dhacay iyo dagaalo badan iyo qaabkii iyo dadkii siduu ula dhaqmay mar kale aynu ka hadlaynaa. Waa gartay burburkii dowladda dhexe Soomaaliya kadib, Ethiopia waxay noqotay wadamada geeska Afrika wadanka ugu awood weyn dhinaca ciidanka. Waxaanu aragnay marar badan in burburkii Soomaaliya ay faraha kula jirtay dhinaca ciidan iyo dhinac walbaba ay faraha kula jirtay.
maanta etoobiya oo ogtay inay noqotay midii ugu wanaagsaneed etoobiya etoobiyada ugu wanaagsaneed maanta doctor abi ma waxaad is leedahay waxaa laga soo horjeedaa doctor abi iyo siyaasadiisa mise doctor abi iyo reerku ka soo jeedo macnaha qoomiyadu ka soo jeedo miyaa laga soo horjeedaa is leedahay waxaa dhibaatooyin keena ilaan intii ka horreysay marar badan way ka dhacday dhibaatooyin badan way ka dhaceen etoobiya isku day badanaa ka dhacay laakiin isku daygan tan hadda waxaan u aragnaa in doctor abi iyo arrimihiisa ay ku saabsan yihiin maxaad nooga sheegi kartaa inta aanan su-aashaasi saddexaad oo gabagabadii barnaamijkeena intaanan u iman waxaan doonayaa hal mar inaan bulshada soomaalida u ifiyo dhambaaladii iyo beerlaxawsigii mililiq u sahashay inuu etoobiyada maanta qabsado waayo etoobiyada maanta dhulka leen isku yidhaahdo waa dad aanan islahayn isir iyo dhaqan iyo diin aanu isu lahayn waa dad xoog lagu qabtay awooddii reer galbeedku laga yacni la adeegsanayay ninkii la oran jiray blas rambo la oran jiray faransiiska u ahaa sirdoonka ahaana ganacsadaha waa ninka dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan ee dhulka soomaalida iyo oramada iyo canfarta lagu qabsaday ninkii keenay marka waxaan rabaa hamar inaan bulshada u ifiyo aragtida iyo hadafka uu ninka lahaa iyo siduu u jaangooyo etoobiyada cusub intaan su-aashaada u iman mililiq dhambaaladiis waan soo koobayaa dhambaalkan ugu dambeeya wuxuu u dirayaa boqortooyadii ingiriiska wuxuu leeyahay sidatan ka socota emberador mililiq wuxuu leeyahy waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo saaxiibadeeda xoogaga madaxa bannaan ee yurub isagoo la hadlaya reer yurub xuduudaha ay etoobiya leedahay taas oo aanu idiin soo raacin doono mudnaanta iyo qaabka iyo sida u samaysan tahay jugraafi ahaanteeda wuxuu leeyahay xuduudda etoobiya waa sidatan laga bilaabo xuduudda talyaaniga ee arafala taas oo ku taalla badda waa badda cas xariiqdaasi oo aada dhulka deexda ah meesha loo yaqaano meeda meeda waa magaalo axmaarada gunteeda ku taal oo iyaduna taariikh dheer a leh wuxuu leeyahay dabadeed maahiyo iyo halaaliya iyo degsa iyo guura ilaa iyo adibaaro laga gaaro xadka saasuu u marayaa laga soo bilaabo adibaaro la gaaro labada webi ee kale ah marib iyo carateed ayuu haddana halkaas ku ekeysiinayaa xariiqda halkaa ka soo kacda dhibicdaas oo soo aado koonfurta ilaa iyo labada webi ee adbaara iyo sateed ayuu haddana soo jeexaya halkaas oo ay ku taal degmada loo yaqaano tomaad tomaad iyana waa degmo taariikhi ah tomaad kasoo kac xuduudda yacni loo yaqaano dumaysa ee gobolka qaadafiir kor u kac tan iyo karjood ilaa iyo webiga niilka meesha loo yaqaano leg abay ayuu haddana geynayaa xadkiisa laga bilaabo karjood xariiqdu waxay maraysaa halka ay ku kulmaan webiga soobaad iyo niilka cad haddana niilka cad buu isku qaaday bartaas ayay xariiqdu ka kacaysaa iyada oo raacaysa webiga sobaad waxaan kale tegaysaa ilaa iyo dhulka arboora gaala waxay gaaraysaa harada samburo samburo waa siyolo hoosteeda waa bartamaha kenya yacni sida uu u sheeganayo dhulka wuu sii wadayaa wuxuu yidhi dhanka bari waxaa ka mid a xuduudaha deegaanka booran qabiilkaada gaala ilaa iyo caruusa oo koonfurta hoosoo etoobiya koruka ilaa iyo dhulka soomaalida ee ay degaan oo ay ka mid tahay xuduudda beesha ogaadeenka dhanka waqooyi xadka xuduudda waxaa ka jira habarhawaash dadka la isku oran jiray oo ay ka mid yihiin gafaadka gaaturiyiinta reero badan ayaa habarhawaash ka mid ah waxaa kaloo xadka uu gelayaa dhulka gadabursi iyo ciise intaa markuu halkaa mariyey ilaa ay ogaadeen ilaa gadabursi iyo ciise ilaa intaa kasoo sheekeynanay ayuu haddana wuxuu sii raacsaday dhambaalkiisiibaa socda gabagabadii minil wuxuu kusoo afjaraya xaalado xambaarsan cadiifad adag oo uu kusoo jiidanaya dareenka iyo kalsanida madaxda uu waraaqda u diray wuxuu isku dayayaa inuu danqiya cadiifada diineed ee dadyoogaasi taas oo waxtar u lahayd yani hiilada siyaasadeed ee dowladaha uu ka raadinayo millaq wuxuu qoray xilligan maanta aan sawirkan bixinayo xuduudda dhabta ee boqortooyada ay leedahay waxaa dadaal u gelaya hadduu eebbe isiiyo nolol in aan itaal sidii aan u xasilin lahaa aan sameeyo wuxuu leeyahay etoobiya laga bilaabo khartuum ilaa iyo harada laakinyasa u fiirso khartuum ba kasoo bilaabanaya uu leeyahay etoobiyadii hore waa khartuum laakinyasa waxage waa zambia ilaa iyo malawi ayaan doonayaa inaan gaarsiiyo ilaa iyo anoo maraya dhulka qoomiyadda oromada etoobiya muddo afar iyo toban qarni ah eeg etoobiya muddo afar iyo toban qarni ah ayay jasiirad ku dhex taal dad sanamyo caabud ah wuxuu u jeedaa soomaalida iyo canfarta iyo oromada haddaba haddii xoogaga naga fog ay yimaadaan hadafka dhulkan iyo afrika oo ay qabsadaan go-aanka iyagaasna waxa uu noqon doonaa inaynu innagu ka noqono dhexdhexaadin
xugacantu haadinay in afrika yimaadaan oo qabsadaan annaguna waxaan noqonaynaa dhexdhexaadin sida uu awoodda awood badanuhu waa eebe ayuu leeyahay ilaa iyo maanta uu u ilaaliyay etoobiya ayaan ku kalsoonnahay in uu u ilaalin doono oo uu u fidin doono xuduuddeeda mustaqbalka. Wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay xilli hore xuduudda etoobiya waxay ahayd badda, isagoo sheeganaya baddaas awood ku filan ayaana hareeraynaysay ama haysay, kaalmana kama aanan helin xoogagii masiixiyiinta. Xuduuddaydii badda iyo xeebahaygii waxaa gacantii u gashay awoodo muslim ah. Eeg mahanooga iyo muusanoogaasi waa wuxuu adduunka u diray. Inta hadda dhulkan ka soo hadlayana waa dhulkii loo qabtay. Intaa markaan ka yimaado, taariikhdu way fog tahay waa wax aad u tiro badan. Waxaan u imanayaa su-aashaadii ahayd maxaa keenay yacnii in ay maanta jahwareer etoobiya awoodda leh oo waxaa la diidan yahay dr abiy mise qoomiyaddiisa. Saa hore u sheegay maxamed, waxaa jira taariikhiyan saddex arrimood ayay arrintan ku qotantaa. Mid waa taariikh, oo waxa weeyaan tigre iyo amaara oo ah abisiiniinta ama buurileyda waxay mar walba aaminsan yihiin dadka kooshiyiinta ah inay yihiin dad iyaga u idman, inay iyaga maamulaan ay tahay, weligood taasay aaminsanaayeen. Waxay galeen gabwadfallo iyo tacadiyo. Amaara waxay samaysay iyo tigre labaduba inay dhoofiyaan addoon, dadka inay addoonsadaan. Qoomiyadda Gaala aad baa loo dhoofin jiray, wala waxaa weeyaan yani waxay qayb ka ahayd dadkii loo bil-aadanka looga ganacsanayay. Tigre beesha liyaada jabartiyiinta waa nimanka ugu badnaa ee ka qayb qaatay in dadka Gaala la dhoofiyo lana jirdilo. Ahmara waa minaliqaan iyo waxaana ka sheekeynayo dhan waa dadkii soodimaha bedelay. Markaa taa waa mid taariikheed. Labo, sababta loo diidan yahay dowladdan hadda xuratay iyo dr abiy waxa weeyaan waa arrimo dhaqaale. Tigreega iyo ahmaarada siyaasadooda dhaqaale waxay ku jaangoonayd boob iyo dhac, sababtoo yani dowladahoogii ahmaarada markay dhulka haysteen yani xeleselaasi iyo wixii ka horeeyay minaliq yani boob iyo hantida dadka oo la booba ayay ku jaangoonayd, ma lahayn xiriir caalami ah ama mid xeebaha ama wadamada jaarka. Tigre markuu qabsaday sagaashankii kadib wuxuu bilaabay sidoo kale inuu dhaco hantidii bulshada soomaaliyeed, bulshadii canfarta, oromada iyo etoobiyadii kale. Dowladdan marka hadda tim waxay kaga duwan tahay, waa niman kooshiyiin ah. Oromo iyo soomaali iyo canfar hadday isfahmaan, dhulka ugu weyne ugu badweyne ayaa iskale, soomaali baa iskale, yacni wuxuu heli karaa in uu etoobiya iyo sida isaga uu himilada wato uu dhalin karo, waa haddii la isfahmo weeyaan. Iyagu marka waxay u arkaan oromo iyo soomaali iyo canfar oo isfahanta inay dhalanayso etoobiya cusub oo ka maaranta saamiyiinta. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waxaa la diidan yahay oo si toosa ay qoomiyadda oromo u sheegtay axmaara inaysan marnaba ogoleen dowlad ay garwadeen u ka yaanin oromaha. Saddexaas arrimaha horta ayaa gundhib u ah. Soomaad garan arrintaana way noqotay, waa gartay, waa yahay. Aanu imaano etoobiya waxaa degan qoomiyado fara badan, waana waddan federaal ah. Aan u imaano dhinaca soomaalida, ismaamulka dowladda soomaaliya ee qaybta soomaaliya ee etoobiya, maxaa u qorshaysan xaaladda maanta? Waa su-aal mug weyn oo qof kasta oo soomaali ah oo dhulka degan, dhulka soomaaliyeed xoogga lagu haysto ee kasoo bilaaba Addis Ababa ilaa iyo gacanka Tojara ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo Siyoolo dhulka dhaca, dadka degan waa su-aal u taala oo doodeedina ay furan tahay. Nasiib darrada laakiin ina haysata waxa weeye, waxaa la yidhi sideedaba maanta xaaladda meeshaan ka jirta waxay ahayd bulshada soomaalida ee dhulka hadda loo yaqaan Somali State, in iyaga ayay ahayd maanta inay garwadeen ka noqdaan ama ay garta dadka naqaya noqdaan oo ay oromo iyo axmaare iyo tigre u kala gar naqaan, iyagoo ka eeganayo siyaasadooda iyo deegaankooda iyagoo eeganaya. Nasiib darro aragti ku jaango-an ninka jigjiga ama dirdhawa ama jooga Harar ama Awbarra jooga ama Khalaafa jooga ama Dhagax Buur ama Doollo ama Mooyaale jooga, hankaasi iyo aragtidaasi ma xambaarsano. Waxaa jirta iyagaa hoostooda isku muusanaawayo lugahaysa haysta. Etoobiya shalay markii ay dergiga la jebiyey, dadkii Soomaaliyeed iyaga oo daawanaya ayaa awoodda ku soo baxday, ku naaxday, sidee doonta ka yeeshay ilaa aad arkayso jeelashii laga dhex furtay magaalada la yidhaahdo Jigjiga oo dadkaasaa loogu silicdiliyeynayay.
شلي مركي تجريج ماشى لقى سعر إيه إسبدل كان وقوميته عر عرمضة أنت بدن إيه هرمود كاهي يو أول لف أو جمهد ودرج حرنت وقاعدين يدنع كاهي مركي وضعي ماشي هيد إني برشاد الصوماليين نقدان إني غيب لباح خاتم يجا وضعونا يو قامه ولا بينهن هي إنا لقو صعد حطوري واللي إنا قاسم بدحينا يدنع ما أنت مركا لبعتد برشاد الصوماليين حيث توحوي عيد إسوي دينيسا وريت أدي سبب ما أنت أنت هسميل بالقرح يشلي. مجا ودك وحكى صعد قال قياسي لا شم بخل أو نن أو عيدا ماذا لبعض الدنع أحمر هذا الدولة الفدرال كأ أي كنا في بيدي. تنجيا القرح يي. لبعتوين بدن بعدناي. تلوين بدن بالقومي. خوفك جيج جيج جوجا مدير دوام ما هو برد جوجا. وما أهان إنه إنده هكذا دعوته. الواحد يدينه سويدي سومالي تا أقويه عن كده السياسي جدلا سويا له وردب كاسي هالك كهول عيايو أونك وعمشها كبحية محا إن جلاب قد بني سويدي جاه قف قف ويديني مجرو نيو البو حسوا يا هدي بري لوك على بحية توبيا خلا ذا قبسم دونتو إن أي أوك هنان أي هوس فارستان وزير إيو حلبان هوس بديان إنت هسي سويا وقرت وقرت ودغن وحد مو داخلين هذا بين دغن الصومالي سان وقتيني وح وسوقان وقتها اي وحيان برنامج كاني قبل قبل سان كجرنا ان وح ما كبدل كرت السياسه دا مانتا اي بوقا كسوخدي توبيا ان ودمد كلا جيس افريكا سيده جيبوتي صوماليا كينيا وح ما كو يلان كرتا عقبادها اما ديباتا اريما مش كسو ان سوي ان arinta imika ka uratay Ethiopia horta waa inaan fahanno dad badan waxa arkay Soomaaliya oo la ilaaho burbur Ethiopia ilaaho baabey en burburka Ethiopia dhinac togan iyo dhinac taban buu leeyahay dhinac dhibaato iyo hagardamo iyo qax iyo barakac uu leeyahay dhinacna marka laga eego dad waxa leeyeen siyaasadii ayaad moodaa in culayska siyaasadeed uu naga dagayo laakiin sida ma aha Ethiopia waa wadan 120 milyan qof ku nool yihiin hadii maanta burbur adi sababo uu ka dhaco saameynta ugu weyn geeska Afrika wuxuu noqonayaa meel halag galeen ah sababtoo ah dadka ugu badan ama culayska ugu badan ama mowjadaha bulsho ee ugu badan wuxuu soo aadi doonaa waa dhinaceena waayo Suudaan dowlad ba ka jirta Kenya dowlad ba ka jirta Djibouti waa wadan yar inta isku qaadi mayso laakiin meesha la soo aadi doono uguna dhow uguna nugul soodimaheedana aan xirneen waa laga soo bilaabay deegaanka Somali State ilaa iyo Somali oo dhan waxa iman doona burcad hubaysan oo taangiyo wadata oo wax disha oo wax baabisa ayaa iman doonta waxa iman doona dadyo dhaqaalo wata oo bulshada Soomaali falgal weyn ee dhaqaalo ku yelan doono waxa iman doono dadyo af Soomaali iyagoo ku hadlaya Soomaali inta sheegtaan dagaalka iyo dadka Soomaali ku habsan doono marka burburka Ethiopia cid ay dan ugu jirto Maxamed ma jirto waxa kaliya ee meeshaasi yaalo waxay tahay bulshada Soomaaliyeed inay isha ku hayaan daadadka iyo mowjadaha isxambaarsan ee dhinacyo ku soo foogan Kenya waa lamid dhibaato ba'an ayaa ku soo foogan laakiin Kenya waxa leedahay wadan xiran oo suudima leh oo ciidama leh kaamam qaxooti oo meel dad lagu haye leh oo lagu yaani hal jada xameel lagu haye leh Suudaan way ka fogtay ahmara iyo tigre laga ma yaabo inay qaxaan yani boqolkiiba 99 laga ma yaabo dhulkooda ka qaxaan sababtoo ah tigre wuu diyaarsaday dhulkiisa ciidan iyo dhaqaale iyo horumar dhulkiisa waa uu leeyahay oo mana qaxaya duu qax noqotana weyn Eritrea ma qaxayo ahmaaro Suudaan oo qaxmeysa dhulka ahmaaro dhul buuraleya oo strategy oo dagaalkana ku fiican already waxa uu dhulkeeda way xirantay dadka marka qaxi doona ee maatida u badan waa dadka kooshiinta oo aanan haysanin awood ay isku maamulaan oo iyagu hadda qoomiyada Oromo marka laga yimaado ee maamuladan isdiitana hadda Dr. Abiy waxa aad uga soo horjeedo oo aan halkaas soo ilaaway ninkii liyaado Jawhar Maxamed oo u dhashay beesha Arusha Arusha waa beel awood ku leh qoomiyada Oromo dhul ballaaran degan ciidamo badan leh dhaqaale badan haysta waa beel kamid ah beelaha sida weyn mar walba gobnimo doonka Oromada hormuudka waa beeshi abuurtay jamhadii ama isgaashan buuraysigii khayro la oranayay ee wadanka Ethiopia dhinaca kale u rogay waxa jirta marka oromada gudaheega ayaa kala falsafad iyo kala aragtida hadii marka ay arintan si socoto wax badan oo dhibaato ah ayaa Soomaalida ku soo foolay marka umadaha kalena dhibta anaga u qaybinayna waa gartay
waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena taajka dhiilada iyo arrimihii geeska africa. Waa arrin aad muhiim u ah, aad u qoto dheer. Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno u baahan marar badan in laga hadlo. Waxaanu idin soo gudbin doonaa haduu la yidhaahdo waxyaabaha kasoo cusboon, waxyaabaha cusub ee ka imanaya dhinaca iyo siyaasadda iyo sida isku bedelaysa iyo xaaladaha sida noqonaysa, especially dadka soo aadi doona dhinaca soomaaliya iyo xaaladoogii iyo haddii sii jiraanba haddii dhibaatada sii socoto. Faisal Abrone oo ah nin aad ugu dheer xaalada taariikhda iyo soo jireenkii soomaaliya dhinaca ethoobia iyo ethoobiyadaba maanta iyo ethoobiyadii horeba, aad ba umaadsan tahay Faisal. Waxaad naga daawanayseen waa Airo t v, barnaamijkii taashka dhiilada siyaasadda geeska africa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, aad ba umaadsan tihiin. Wayno mar kale iyo barnaamijyadeena Airo t v. halgan iyo himilada waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin murugad iyo ku taala kubaasan, kuwaasi oo ay la kulmeen bulshadii soomaaliyeed ee nooleed sideed ama toddoba qarni kahor. Bulshadaasi waxaynu ka soo qaadan karaynaa midiladii dagaal ee lala galay cadowgii abasiiniyiinta. Waxaynu bulshada u ifin doonaa ballaanka qoolalka lagu xiray iyo sabiga ku dhex maray barabta. Waxaynu kaga hadli doonaa hooyooyin dildil iyo kufsiyo loo qasta, sidoo kale halgama halgamayaal iyo rag iyaguna aynu kaga hadli doono xubnaho ama waaxyahooda ay koobdaheen ayaynu ku soo bandhigi doonaa barnaamijkan halgan iyo himilo. taasi waxaad daawanayseen wuxuu ahaa qadar yaroo xayeysiinaa barogaraamadeennii ay soo socdo muddada dhowaanna aad daawan doontaan. Sidaa iyo aragti dambe oo xiise leh iyo barnaamijkeena dambe oo aan idin kala socodsiin doono arrimaha ethoobiya ku saabsan.